halkani waa waaxda dalcada ee xaafada Calanley sida idin muqata waxaa laga hirgeliyay suuq si casri ah loo dhisay kaas oo lagu iibin doono caanaha suuqa caanaha oo ay aad u tabayeen bulshada magaalada qaasatan kuwa ganacsatada caanaha ayaa waxa maanta furay maamulka degmada Kismaayo maamulka xaafada ayaa lagu wareejiyay furaha suuqa waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada Kismaayo kan gobolka Jubada hoose cuqaasha wax garadka iyo qaar kamid ah bulshada rayidka ugu horeyn waxa hadalka qaatay faahfaahin ka bixiyay muhiimka uu bulshada u leeyahay suuqa gudoomiyaha xaafada Calanley Cismaan Faarax Bande waxaan rabnaa in bulshada Calanley ay ka faa'iideysato maanta waxa weeye suuqa aan haysano waa wax qaali ah muhiimadana waxa weeye maaha laamiga in la taagnaado in qashin meelaha lagu iibiyo maaha mas-uuliyiinta iga dambeysa inta kale kuleh waxaana mahad Ilaahay leh dadka dadaalay juntigooda geliyay dhisay maanta halkan heerkan taaganahay sameeyey jiyaasad fudeey ahayd jiyaasadna bixiyey bay ahayd guddiyada ilaa heer degmo waxaan ahayn u dhabar adeegyada maanta heerka u soo gaaray waxaan rabnaa in lala shaqeeyo oo anaga aan ka shaqeyno oo aan ku shaqeysano aan ka faa'iideysano gudoomiyaha degmada Kismaayo mudan Ibraahim Maxamed Yuusuf Timad Jilic oo furaha suuqa ku wareejiyay maamulka xaafada ayaa isna madasha ka hadlay waxaan u mahadcelinaynaa runtii cid kasta oo suuqan gacan ka geysatay ay ugu horeyso community-ga xaafadan degan oo runtii dhulkan lacag ka baxshay oo ka bacdina ku wareejiyay dowladda hoose si looga dhiso suuq ummadda ku adeegato meeshan waa aragteen oo suuqan caanaha lagu gado iyo halkan laamigii baa la dhooban yahay dadka khatar buu ku jiraa nadaafaddii khatar bay gashay wax kasta khatar bay galeen marka waxaan rajaynaynaa dadka horta suuqa inay soo degaan waxaan farxinaa laga bilaabo maanta suuqa in la soo dego madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Jubada hoose mudane Jaamac Cabdullaahi Ugaas oo isna madasha furitaanka suuqa ka hadlay ayaa bulshada xaafada kula dardaarmay inay ilaashadaan suuqana si loo helo bulsho caafimaad qabta run ahaantii wax in la dhiso waxba ma taraysa keliya waxaa muhiima oo hadda dadka meesha taagan inuu bulshadii meesha wada joogtaa la rabay waxaa muhiima meesha in la ilaashado oo gurigan quruxda badan ee loo dhisay ee qaybihiisa kala bedelan leh ee hilibki leh ee caanaha leh ee qudaarti leh ee wax walba leh inaan ilaashanno run ahaantii dadka hadda maqlaaya iyo inta kaleba isgaarsiiyaan suuqa waa in la ilaaliyaa dadka xaafada degan inay ilaashadaan suuqu waa muhiim waa guriga qaybtiisa cuntada laga waxayn lahaa sababta hadaan la ilaalinin caanihii oo hadaan la ilaalinin hilibkii oo hadaan la ilaalinin qudaarta meeshii nadaafadii cudurku sidii buu sii soconayaa marka waxaan leeyahay qaybta ayada waa in la ilaaliyaa qaybta kale bulshada ee wadada dhex fadhidana waa inay maanta insha Allah ugu dambeyntii qaar ka mid ah ganacsatada caanaha oo dareenkooda cabiray ayaa waxaanu su'aalo ka weydiinay sida ay u arkaan iyo faa'iidada uu leeyahay suuqa Sterling Khalif oo warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in ay ka bixi doonaan dhibaatadii ay ku qabeen wadadii ay awal wax ku ganacsan jireen aniga waxaan ku qanacsadaa suuqa dalcada ee Calanley isbeddel dhanka ganacsiga waxa imaan doona maadaama anaga dhibaatooyin waxaan ku qabnay meeshaas qashinka iyo jidka iyo baabuurta caruurta naga dilaysa maadaama hooyaanahay hooyadii haddii suuqa soo fadhiisato waxaa soo raacaya caruurteedii caruurtii waxaa naga dilaya baabuurtii because dhibaatadaas anaga codsanay in nagala badbaadiyo maadaama nagala badbaadi aad iyo aad ay ugu mahadsantahay Jubaland magaalada Kismaayo oo ku xeeran yahay dhul daaqsinta ku wanaagsana ayaa waxaa la keenay caanaha lo'da iyo kuwa geela oo ay bulshadu aad u isticmaasho waxaana iibinta caanaha nolol maalmeedkooda ka raadsada qaar badan oo ka mid ah bulshada Ilhaan Maxamuud Cabdi Ilhaan Laki warbaahinta Jubaland magaalada Kismaayo.